مهرده امون برفونيس او كميد اه مهرده ها خاص كواه اي بنت عادرده اي قيبها كالدوان اي ودوكا ايا سميسي قيمة ديميس اه بقول كيبا فرطان تاسيو سعوندون تا إلا انتا كهده اي ده وحانا كور بحيسي قيمة ديميس تا اي مهرده ني سميسي كيد كميد مسوليين تا مهرده رمضان كريم دمان مع مشي دكو حدن امون برفونيس وحان او بشارينينا ان انو سميني قيمة ديميس بقول كيبا فرطانا waxaan idii sheegaynaa in qiimaha dhimista socon doonto ilaa inta ka hadhay ciida cadarkana waa cadarkii safaaj waxaan la idii keenay bedelkiisi maadaama aad qaali u yahay cadarkan waa cadar runtii aad u goon waana cadarkii raga waxaan ka maqnay sidoo kale dumarkeeni oo cadaradoodu ay iyaguna ku jiraan qiimaha dhimista aad iyo aad u ballaaran sidoo kale waxaan ka maqnay kalar miigeeni oo ah jumlad iyo tafariiq ba aad intaba ka helisid amoon bafonis sidoo kale waxa ka maqnayn shushubadeeni oo lagu shubaayo aanu kuuna sameynayaan amoon barfonis halkan waxay noo taala saabunteeni oo ah saabun bilaacadara oo qofkaasi de wax xasaasiyade waxa soo dhin aanu ka qaadin oo aan ka helsid amoon barfonis ku soo dhawaada macaamiisheeda qaaliga waxaan leenahay ka faa'iideysta qiimaha dhimista aadka u ballaaran ee soconaysa 10 ka maalmood macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba hadii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys hadii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 waa xirmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo bribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah